ciidamada israaeil maalintii afaraad ayay u ruqaansadeen inay u tallaabaan xadka lubnaan laakiin waxay la kulmeen jabkii ugu weyna gacmaha ayaa la iskula tegay xesbullah ciidamadeedu waxa ay sheegeen inaysan oggolaan doonin in ciidamada isra'iil ay u daataan lubnaan maxay tahay qorshaha isra'iil ay kaga leedahay inay gaarto ama ay gudaha u galaan ciidamadeeda lubnaan warbixinay macluumaad ayaan saxbayaad idiin soo gudbin doonaa afar maalin gudahood boqolaal askeri ayaa laga dilay ciidamada yahuudda

jawaab adag oo ay kala kulmeen ciidamada hubaysan ee xesbullah ee ka dagaalamo lubnaan taasina waxay sababtay in jab weyn uu soo gaaro ciidamada yahuuda maalin ka hor waxay caddeeyeen in laga dilay dhowr iyo toban askari oo israa'eila kuwaas oo uu ku jiro sarkaal muhiim ah oo hogaaminayay ciidamada maalintii labaad ee shalay ahayd sidoo kale ayaa jab weyn loo gaarsiiyey waana la difaacay waana loo diidey inay galaan lubnaan maantase wa ay isku dayeen mar kale oo maalintii afaraad oo xidhiida dib ayaa loo soo riixay jab weyn ayay la kulmeyn ciidamadii ugu badnaana waa laga dilay sidoo kale waxa laga gubay dhawr daankii oo ay wateen ciidamada hubna waa laga qabsaday tani waxay caddaynaysaa in awood ahaan ciidammada israa'eil dhulka aysan wax tabara lahayn sababtoo ah ciidamadii la soo hubeeyey ee kumanaanka ahaa ee kumandooska gaarka ahaa ee israeil ay lahayd ayay yihiin kuwan loogu tala galayn lubnaan egan laakiin way u suuragelilaadahay oo taasi suuragal uma aha inay qaadaan وعدباتو كاس يدو إجران أي عيدن كاسرائيل إسرائيل وحا يسكد يعني برت المامات سورة قلع يسميان انت إلا يكتهي حوك إسرائيل أي كاه يسي حسب الله أي كم اذا انت أقوب بادن قار كمي دا ملاوال أو تنعن هاكي جنكرين وملتري إسرائيل اللي غيابو إنا يبارت سنيان شركة قلعها الشورة سلو هاكي جو هاشم إنو يهي حوكيها قود إحيقا sidoo kale reer binu israael waxa ay u muuqdaan inay haystaan liis aan dhammaad lahayn oo bartilmaameed ah waxay u dhow yihiin ama ay u dhow dahayba inay dadka calaamadeeyaan waxa ay garanayaan meesha ay joogaan iyo waktiga xitaa kadib jawaa ama jebintaasi weyn ee amniga labadii toddobaad ee lasoo dhaaf way iska cad dahay inta ay la eg tahay inay soo galeen nidaamka sirdoonka waxay u muuqataa in xusbullaha aysan soo afjeri karin indhaha israaeil waa in aynu sugnaa oo aan aragnaa israa'iiliyiintu waxba may odrhan caadi ahaan waxa ay isku dayayaan inay xaqiijiyaan in bartilmaameedkoodu la dilay taasi oo dabcan wakti qaadanayso way adag taha in la helo dhammaan dhacdooyinkan waxay sawirkan ka tarjumaya ama sawirkan kasoo baxaya lubnaan ba uu ka tarjumaya in xesbullah awooddeeda ayoos u dhacday taasi oo carabka ku sii adkaynaysa inay sii laba jibaaranta dhinacyada dhanka kale haddii aynu egno israeil waxa ay duqayn ma aanu loo meel dayin ka geysatay dhowr xero oo ku taalla gasa falasstiin weeraradii maalmahan ee israeil waa ay ka raysatay in kasto weerare ay jireen haddana ma ahayn kuwo saamayn leh ugu yaraan sideed iyo toban qof ayaa lagu dilay weerar cerka oo israeil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee dulkaram ee daanta galbeed ee la haysto sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka falastiin milatariga israiil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay fuliyeen weerarkii dhacay iyago oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee gudaha israeil عيدن كان يا بيان دم بأو كوشة يعني برتيل ما مثلاً ماذا حكى بيان شد قالها أي حماس عدو كرب كوحدة فلسطينيين تأيى ست دق دقة وجهل نشى جشدا ملتوري جيسائيل سكر كذا سنحرا ده أو لو جم جع على فيصل سلامة أيى وكالة دورة ك A F B وشى جي إن دو قاين تا فليين ديال هذا هلا يقانو F C G أي حقيقيا وكالة دورة الجزيرة سنة و saanada ah waxay xaqiijinayaa inay muujinayaan muuqaalo burbur ah oo ka dhacay xerada oo ku taala waqooyi galbeed ee nables ee waqooyiga daanta galbeed ee la haysto goobta ayaa waxa buux dhaafiyo burbur aad u badan waxaana ka kacay dab xoogan waxaana la arkaya samatabixyayaal u yaacay dhibanayaasha dhaawaca ah si ay u helaan daryael caafimaad ay u badbaadiyaan weeraradan iyo weerarada milatariga israeil ayaa kusoo beegmaya ayna u badan tahay dhulka la haysto ee daanta galbeed تاني مركي إسرائيل بلاد دجال كي يقيس ومرن كغزة أكتوبر لبكون سدح اللواتك إن جود عيسى تضبي أكتوبر يسنة كهرة إلا دمات سبتمبر لحب قرص جاش إن يشان قف فلسطينيين أي لوجود لدان تقل بيت شد لوجش وربحنا يسوس عرت هيا دقر مدى مدوبو قابل سن بناء دني مدى أيوة نواجع أنت بدر ضد كواحد لعيدا كإسرائيل هكذا تونا يكلنا الدين ضد إسرائيليين أودجنا أي تري أيوة نواجع وركا كي ماني إيه مجالا دا أمن أردن سعدي هور إيه وحا يكو الرميين إن أي شيئين وركا لوقوقا إيه حرادا قحوتيك إيه كرم وآها وركا يوقوين أو غران دي مشادة بدنا إيه نارقنو دانتا قلبادة إيه لاحيس تيينك تنسرو حتى مركا لا يغوه هير في تاني وحا يحايا شاق جوجين آدو اه بالارن أو دي سمب بدا لوقو سمي إيه آمد دي مشا أو حرق قحوتي وضد ضد بدن أي كنوا ليهن الله برت سدي وأنا واحد كلية ايه كنت إسا إن عدو إسرائيل أي سن جنب هين هواني عرورنا يدل يان حرق قحوتي يا دول كرم وحى كنوا إن كبدن كوي لباتن كنوا قفوت كواسيو أو كنوا دول بدن أما دول دن سدد يا ثمان كيلومتر ولا بجباران سدا إيش هكتي هيا دا غرامة ميدو غابرسان فلسطيني بيدي افلي راهدو odda ayaa intaasi ku dartay in xoogta weerarka ay weli soo baxayso maxaa yeeley isbitaalada ayaa buux dhaafiyey dhismadhan wlsmay dhulka lala simay ayay tirhi dhakhaatiirta caafimaadka ayaa weli la halgamaya sidii ay u hubin lahaayeen inay soo saareen dhammaan meydadka iyo inaysan jirin wax ka badbaaday burburka hoostiisa afayoen u hadlay madaxweynaha falastiin maxamuud cabaas ayaa cabaarieyey weerarka lagu qaada xerada qaxootiga isagao ku tilmaamay dimbi aad u foolxun oo ka dhana dadka rayidka ee falastiiniyiinta bayaankan ay la wadaagtay wakaaladda weerarka ee waafa nebel abu radara ayaa ku sheegtay in weerarka dhimashada uu ahaa ama uu qayb ka yahay xasuuqa ballaaran oo ka dhanka ah dadka reer falastiin ee ku nool daanta galbeed iyo marinka ghasa bishii hore khabiir qaramada midoobe ah ayaa say, ka digay in israa'iil ay xoojisay weerarkeeda militeriya waqooyiga daanta galbeed taasi oo keenta kordhinta khatar weyn qorshuu waxa ay ku talagaleen gidaarka mana sii wedi karno in aanu isko indhatirno waxa jira caddayma ah in ay s soo tarayaan oo ay muujinayaan in qof falastini ah uusan ku badbaadan maamulka israaeil ee aanu la xakamaynin fransa albansa oo ah u qaabilsanaha qaramada midoobe ee xaquuqulinsaanka ee dulka la haysto ayaa sidaasi ku yidhi hadal uu soo saaray waxa ay sidoo kale أو حسين وار الرضا هودا دول كأي هو بس أي ايه ايه جدنين نبلس دول كرم يا تبص يا جارحان حريها قحطي جاي سيح وجيستين دور بلاد الله إسرائيل ألبانس أيه يلي هو حاي بيكسن اي سا غسا إيه ساق السيد كمر قال بعد إسكمر تاسو قابك هبك وجود على بترك بدل كي يبلارين تقولك إنك بدن كوي أفرتم كون يتدوب بقولوا فلسطينيين أيه لوجود لي وار الرضا إسرائيل أمريكا غصة تن يبشي أكتوبر ايه سنة كهرب israeil ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxay sidoo kale weeraray ceri dhulah ay ka fulisay lubnaan xili ay sii kordhisay waa sanad kasta ama sanada rasaasta xadka ah ay u dhexayso ciidamada israa'iil iyo kooxda xesbullah ee lubnaan ka dagaalanto bishii hore boqolaal kun oo qof ayaa ku barakacay duqeymaha joogtada ah ee israiil ay ka wado dalkeedad halka kumanaan kun ay dhimasho soo werinayaan halka dhaawacuna u tirobeel yahay dhinacyadu waxay u arkaan qorshaan mid ay soo abaabushay israeil أو أي كرب تين كجات خلص تين عيدا ما دام حال ضاد كي كجران إسرائيل عدو ما أي تحن سن تحنجحن وحي بابي سشعب وحبا جلابسن وحي دشدت أنو وحبا أي نو جلابسن وشعب ضد كن أنت وحي أبليهن هواني عرور تاني أكتوبر تدبدي دي واي مال مكيا سين سنة أيام موجنا يس واحد دعينا يهين وح غير العادية إسرائيل وحي ربتاع الترك فلسطينيين تو حنا ربتاعنا كتقلوستو أو أي سمي سدول ما دام دو قيمها يسدوك رضا يسدو كلا دقال كفولك اي كده ليسو شعب فلسطينة فلسطينيون تسدوك سدو كلا وحيا من سيهين ين قرشهان اي قدال كتا غيهين هل قلبات كا وغور ري مريكان كا دم عيسونا وا اين إسرائيل اي هشدو البلاران اسكونا إس بلاران سباري قد حي سيد دور, دور سنة اي اتوبان سانو اما دور سانا كدب اي او هشا وود دول وين لكن فلسطينيون تما يسان قوسان دور اللحظان سانا كدب ولو اي ما يان ويهل قم وحانا يعده إن أيكا أود بديه نسائل بلسا يوقر بقبتين مريكا كيرا القلباتك مجرى دلقونية أو فلسطين عاوين كرا أمتا يجي كرا أما حتى سعد أولي كرهو بيان سينيا سببتوها وحيكا بقانا ينقبي قد مريكا هل كا كو سيب بريرا وقولي هايوب كلا قد ليا ان تا أنيقا يا إسكاله أو إسرائيل أيان سينيا وانا نانا يا حلي والبي وقت والبا تاسوحي